dhalas aanadu waxa leeyahay waad bilowdeen waad ku bilowdeen weena ku bilaabatay waa la kasbeeyay kasbadiina waa ku guuleysateen ma sha Allah halka kaga wada waa kasbayseen waa aragteen culimada ku bilaaba hala mirto Soomaali waa idin soo socota Soomaali waa idin imaanaysa insha Allah ta'ala ilaahi subhanahu wa ta'ala nasrigu idin soo dagjinaya garabkiina la soo istaagaya ilaahi baa idin hiilinaya reer laas aanood insha Allah ta'ala sheer garay barnaamijka caawa waa guul u soo hayatay umada Soomaaliyeed waliba reer laas aanood wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee 18 jirada 18 jirada iyo hooyooyinka uur kale ee la dagaalamaya al shabaab Soomaaliye ka oo Soomaaliye istaaga Soomaaliye garab istaaga horgal waxaan leenahay yes baba iyo oday 70 jira iyo nin la soo shaqeystay iyo nin 15 sano kugu fiirsanayay dilka lagu dilayo maanta xabad kuma sheegayo waxbaha ka dhageysanina wiilasha yar iyo gabdhaha yar yar waxaan leenahay cid aad wax ka dhageysataan ma jirto qofkii idin yimaada dagaalka hadduu 90 jir yahay iyo hadduu 70 jir yahay iyo hadduu 30 jir yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu oda dhaqameed yahay iyo haday habar tahay iyo haday qararac tahay dagaalka soo galnaa wax kale ha ka dhageysanina wax kale oo aad ka maqashaan iyo jirin ninkii laas aanoodidi kugu yimaada ee idin yimaada wanaag wuxuu ku jiraa inuu idin soo garab istaago idinka garab dagaalamo waan waan baan wadaa adeer waan waanta iska qaadaa ugu xabad halkaa kaga dhufta ninka yiraahdo waan waan baan wadaa oo heshiis baan wadaa halkaa xabad kaga dhigta dhiigiinu rabaa inuu ku macaash uu ku cabo waa soo wada kacayaan balaayo dhamma aasan oo soo baxaysa oo la leeyahay soo maslaxeeya sidii kuwii aan arkaynay TV-ga soo istaagay hal xasuuqo kuwa halaga bilaabo xasuuqo kuwa halaga bilaabo aniga waa iga talo wiilasha iyo gabdhaha jihaadka ku jira reer khaatumo waxaa leeyahay nin allaale iyo ninkii isku daya inuu agtiina ka yalow yalow leeyo oo aan wax dagaal ahayn ninkii waxaan iska dhicis ahayn iyo dagaal ahayn wixii idin la yimaada socdaha soco dagaalka gal maya soomaa hadduu maya yiraahdo xabad marsiya waa horgal hadduu dagaalka diido waa horgeyga dhageysta ninka idin yiraahda waan waan baan wadaa xabadda ku bilaaba ninka idin imaanaya waa inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo inuu garabkiina soo istaago inuu qoris u dhaco inuu dhagax qaato inuu dagaalamo nin dhiigiina cabaya ama xamar ka yimaado ama garow ka yimaado ama hargeysa ka yimaado waxba ka dhageysanina dagaalka soo gal dagaalka gal wax kale ka maqlo wax kaloo dhageysataan yey jirin waa la idinka dhintay waa la idinka dhiman jiray haddana waa dhimanaysaan dagaalkiina hore u wata hore u wada hore ugu socda ha ka istaagina laba mid noqon horta qabiil qabiil ma tirtirka idinka la idin dhageysan sidaad rabtaan bayna noqon cidna waxa ku darsanina khaatuma state ninkii diida xabad ha lagu dhusto khaatuma state baa la rabaa bis wax kaloo la maqlaayo oo meeshaan yaalla ma jiro reer reer ma kor saarnaan karaan reer reer laguma kor dhiqi karo ha kala goodo baasho ha noqoto khaatuma state iyo puntland state waa saasoo kale waa inaad noqotaan maanta waxaad dhegaysataan yay jirin ilaahay baa idin mideeyey ilaahay baa towfiiqda idin waafajiyey ilaahay baa xaqa soo dejiyey ilaahay waa xaqsoore waa sabarteen waad sabarteen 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 sabarkiinni baana qarxay ilaahay baa isukiin keenay maanta ilaahay baa iskiin haleel shiiyey qalbigiina dhulbahanta uu ilaahay baa ishanuunsiiyey oo isisiiyey waxbaa ka dhegaysanina waxaan leeyahay kuwa sool iyo sanaag iyo cayn matala ee baarlamaanka federaalka ku jira al-shabaab baa lala dagaalamaya argagixiso kuwa kooligiskiina ee baarlamaanka fadhiya ee hirshabeelle dadkooda garab taagan yihiin yaarad soo raaco dadkiina soo garab istaaga haddii kala beenta dhaafa beenalayaal yahow xildhibaanada sool iyo sanaag iyo cayn ka soo jeeda ee muqdisho jooga golaha shacabka fadhiya ee sheega inay dadkan matalaan
عذر سيدا سنبلو الشيء أي غير كود أقرب استعجل خوان سو أقرب استعجل قواريش ما لا تكلم يعني كم هذا قواريش أوه يا قواريش ما لا تكلم يس نو كول وريا نكس كول قواريش ما قواريش لانتا قواريش اللي قلت تكلم يا هيران يقوى صول يا سناج يا عين يا بويد ما غير اللي لا سعانه اللي قلت تكلم يا إيكوال وايز كوميت وايز أنا هاتي كوشيغا أنا غا رونت كوشيغا قفنا وحكا دقي سنينا ننكي ربائنا وطاقالما هاي ماذا لا سعانو اللي معنا ده قولها شعبك فضل لك كوشيغا وحالانا كومة ترسول يسراك يعين واردي يا رسولا تقالك سوكر بساقا توطاه سوكشنا ما يسرما مما تشان مما تشان موش شاني باقم تشان واركا ناقا ناقا وعادي هاي واركو وعادي هاي حلدي معنا ذي هير شبال يقل مذب يكونفر قلبك يشبال الله لها نوال برهير كيسلو قرب استاقي نوال برهير كيسلو قرب استاقي حاقبي سندوك معاها حمر كان حاقبي نيسي معاها الحمر قلنا حقايل نسا صوبح هذا صوبح لقح قاضة لقح وحك له داق ويسو لقح قاضة لقح لقح والو قالي ومسكين عاوية بقى عاوة مقالة الله سعارض لقح ما لقى قصاري لقح كمتران أنا هدو عمتك وشيقا كمتران كمين التيري كران مالك النينكي الربع إنو الرئيال الله سعارض شاكتو أما مامل أوحايو أما ميل مامل كتيرو إنت أد مامل كاس كتيرتو أدير صوابح سوء قربشتاك وحاتر هذا قاتو ميستي خاتو ميستي قفتي أي أفكي سلقا مغلو واربالوار كي قال لقيستا صومالي قفكي افكي سلاغا مخلو خاتومه وا قيب كاميرا بخت الله موسى شاني كاميرا هدي لي راد انا ودي ماي واخا صومالي حتى كوشي ماي قفتي لاغا مخلو دفورك حبطه لاغا مفتي خاتومه استيت وا مامول قوبلات مدح بنان او كمدح بنان بنت الله يا بخت الله وي كمدح بنان ديجين وا داتاي البانتو inta halayna dhigooda hadaato ama kuwa dhintay ee dagaalamay dhigoodi midhihi uu dhalay hal helo midhihi si wixii uu dhalay hal helo laakiin dhig baa daatay alla jooji hargeysaba waa lagu dhimaay qurca waa lagu dhimanay waa la banaan baxay waana la dhimanay ma shaqeynayso kuwaas dhigoodu wuxuu ahaa eelkiis baa dishay inaad eelkii baa dishay adiga yaa ku dilay adiga uga ga ku dilay gumeysi ba ku dilay ingiriis ba ku dilay ingiriis ki ba ku dilay wuxuu ka arsanaya koofilki aad dishay ayuu kan daba dhilif qowa ee khawaarijka ingiriisku maashu ku beertay ayaa kaaga aaraya koofil ba laga aaraya koofil ma ilaabin ingiriis ma ilaabo calanka ingiriiska oo raxdu kama dhacdo iyaga yiri calanka ingiriiska oo raxdu kama dhacdo iyaga yiri waa laga arsanaya dul mahanta oo koofil ba laga aalaya koofil ba lugu tabaya anaga hadduu tidi sheegay waa arsi ama in lugu gumeysto oo ingiriiska ku gumeysto si ka ban ku gumeysto tos ku gumeysto kara ingiriiska waa diid shalbadi sagoo diyaarado wataa talaarad caadi gala tag iyo qeylad iyo buuq lagala tagoriya waa dad tartaa maanta maxaa joogta waa adeer reer kuma gumeysan karo awowgaaba wuxuu u dhintay xornimo isagoo raadinaya wiilka dhulbahantay iyo gabadha dhulbahantay maanta uma dhiman kartaan yaa iga dhihi kara gobnimadiinni iyo xornimadiinni iyo calanka buluugga waa u dhiman kartaan soomaalina waa idinku soo gelisaysa fiidiyo baa la isoo diray gabadhii joogta meesha la yiraahdo laascaanood fiidiyogaas inaan qaban kara u maleyn maayo laakiin iyadaan wacaya inta ka soo dilaan leeyahay fiidiyowga sala daawo siilina insha Allahu ta'ala gabar geesiyada oo haliyeyad ah ayaa la asaaro noo joogta insha Allah aniga inta raadinayay waa helay inta raadinayay la asaanad waa ka helay warka oo dhan ana soo gudbaa wax walba ana ka soo sheegay rooda waa haddu taleefanka noo baxay insha Allah yes
وهدي نجا قبض قل يبوب النمو قاسي تلافك قلت كسوة درتي فيديو بعدين سوة درتي وانا عرقي لكن تلافك هاس اللايف بانك كتيرا كان ما كسوة دري كرتا المقالة دانا ما نجسين كرتا أبليت يا كل ما عندك رأيك ما حبضت برا من شيء إشارة كده بنصلي هاي فيديو كم هي صادر كرتا هذا فيديو أوكي كان ما يقول صادر كرتا كارات كصادر تلايف بنك كتير كرم بيجت تسيب مفهوم؟ هاي أنت يقول صادر مرك ما شاء الله فيديو قصير تعودنا إن شاء الله تعالى قبل داس جيسيد يقول لك أكا وضطاء ما شاء الله قول يا قبلي والله ما كرهني والله وبالله والله يا رب ودي سكاش عاوة فرح سلاك والله والله عاوة فرح سلاك نمبا جيلي سكوفة نمبا سكوفة لما يا ليلوات لما سكوفة حي مغلي جيتك عاوة محان كوفة حسنة هاي بوشة اي جارين ويلش اي قبلها ليلة رير العصعان كل يقوم نمي جاري إلهي وحان وكبري انا ربي سبحانه وتعالى ان اقوليه إلهي بان اقبرينا وادعينينا الما هذا الرجال وبرنامج كشير قرية فيديو قصانة دي تسنية لقال با حدد بالله وضيبه للي واريسة وحداما من نمان كاسان خواريسة هين من نمان كاسان إلهي يقانا من نمان كاسان عدو صوماليا هين من نمان كاسان قميسي انجليسكو او سنكدن بين قدن بين ها إلهي نمي يقانا رسول كيسي نمي يقانا دين إيه كرامي صومالي نمان مي يقانا نمان كسلا سمينيا عاو سا سمينيا saxda si xabad u socda gabdha saa u dagaalamaya gabdho shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay war dadkan waa dadkii calanka buluuga ee aan ku faaleenayn meel walba la taaganahay keenay wa dadkii ba maanta rasmiga jirki Soomaaliya badbaadinaya war wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed oo soo garab istaag xoolahaaga ku soo garab istaag codkaaga ku soo garab istaag xoogaaga ku soo garab istaag dhiigaaga ku soo garab istaag si walba oo aad awoodo oo aad ku soo garab istaagi karto ku soo garab istaag meel looga haraam ma jirto ma dhihi jirnay Falastiin baa saal la yeelaya Falastiin baa tan lagu sameynaya Falastiin way ka soo tagtay reer la yiraahdo dhul bahante ayaa la baabinaya la rabaa in la tirtiro reerkii Soomaalinimada dhaliyay baa la rabaa in la tirtiro leerkii sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed lahaaba la rabaa in la tirtiro laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ma dhihin lama tirtirayo way iska dhignayaan Soomaaliyeena waa soo garabsadaysa in alaalay inta dhig ku jiro maamul goboleed amar ha ka sugi amar inta maamul goboleed ku siiyo oo ku yiraahdo orod dagaalka tag ha ka sugi dawladda federaalka in ay ku sheegto orod aad oo ku soo fasaxda ha ka sugi meesha taagan tahay soo dhaqaaq waliba waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ilma adeerayaal madaxweynaha amarka ka sugina cidna amarka ka sugina sidii loo soo dhaqaaqay kaalaya meesha ay taala jihad commission yala jihad ba yala waxa yala karaamada umada Soomaaliyeed sharaf ba taala dhimashadii xaq ahayd ba taala dhimashadii xaq ahayd ayaa taala Muuse Shaaniyow ninkii Ingiriis iska kiciyay aniga ka kacshay ee ka fufuray inaad adigu inta qori kaga hayso war dadkani qori iyo koronto la jaray iyo waxa uma qoslaan uma qoslaan waa dadkii diyaarad Afrika aan weligeed lagu taaban lagu taabtay ugu horeeyay qof Afrikaana oo diyaarad lagu duqeeyay hadaan maqasho waa reerkii lagu bilaabay qori adigu aad wadato iyo kaaraad adigu sidato qorqora oo ka yimid 1987 ka yimid oo adigu aad wadato isku xaalay dadka la waxay daawlay adeer kuma cabuuri kartid qaadan maayaan qaadan maayaan ninki aircraft loo keensaday weey koronto aad jarto iyo internet aad jarto iyo oxygen aad qaadatana waxba u noqon maayaan waxaan leenahay adeer move ka bax
وان وان ما جيرتو غرغرتن ملح ودا هادلكو هادو ودا هادل جيرو waxay noqonaysaa iyadoo xabada la isku ridaayo in lagu baxsho iyo in aad la baxdo oo khaatimo state wax la yiraahdo la soo dhaxstaago khaatimo state magaca doonta la bax Soomaaliya wax la yiraahdo waa dhamaato way isku dhameeyeen 15 jirka gabadha 15 jirka ur kale ee dhul baahanta ayaa fashilisay midas waa fashilan sidaas ma jirto wax Soomaaliya la yiraahdo sideedaba ma jirtee ka tanisu ka tanisu wiilka yar ee laba jirka laba jirka ay 15 jirka dhul baahanta ayaa yiri maya ma rabo ma noqonis wiilka dhul baahanta haduu ku diiday wallahi ma noqonis wallahi haduu ku diiday oo ku diiday shala iyaga ku ogaa sab caalamka sinka ka gelgelinaysa Soomaali laan baara Soomaali laan baara Soomaali laan baara maanta wiilka dhul baahanta waa diiday kii warsan gelina waa diiday bal adigu meeshaad kulisaysa kulis ka bax sool iyo salaag yacayn saagsid ka bax khaatumaystay waxaan waa khaatumay state cali qaliif galeel baad u dishay oo aad qabri u gelisay maantara kuwa kale u baabiinaysid inta dili karto waa dishay ama dilkaad wadaysa oo dadka dhameyn doontaan hadii reer dhameyn karo ama khaatumay state baad ka baxaysaa ama waa laga saaraya inta lagu muqoomiya laga saaro batan iyo burco receive area laga dhigan doona burco ayaa receive area laga dhigan doona sida Kenya iyo Ethiopia receive area dadka Soomaaliyeed ugu sameysteen ayaa receive area laga dhigi doonaa halkaas ah dadada u xun dadada u liita dadada isu xulid badan dadada isu xoog leh dadada isku baabasha dadada isu liita marka kaliya noqoto meesha isku listo ay rarkeeda laakiin sool iyo salaag iyo cayn way isku dhamaatay baasha way isku dhamaatay qof walba Soomaaliye waxaan u sheegaynaa ma dhihi kartid war ma dhihi kartid afkaaga yey soo marin wax la yiraahdo Soomaaliya ma jirto way dhamaatay way maratay wiilka dhul baahanta diiday gabadha dhul baahanta diiday ah waa diiday ma jirto adigu haddaad adoo reer Sheekh Isxaaq lagu yiraahdo haddaad dowlad noqee warka haddaad kuwan waxa diiday adigu oo 22 sanadood aad ku diiday maxamed siyaad barre 22 sanadood tiray talaadi maxamed siyaad barre 22 ka waa diiday 32 sanadood inaad nin halka qori kaga hayso oo aad tiraahdo sidii maxamed siyaad aan ka diiday tartii maxamed siyaad iyo kooxnaan ku marsiya tii maxamed siyaad barre qabiil ma lahayn dowlad iyo qaran bay ahayd aad ka hortimide oo adigu aad soo bareenay oo ka caanaha ka listay kaalinta ka listay kuwan waa qabiil adoo qabiil ma qabiil xoog ku hayse asaad haysa dowladan ku noqaa reer baa reer waxay leeyihiin dowladan kugu noqonayna dhiiggaagan dowlad ka noqonayna way dhamaatay waxaas way isku dhamaatay ama maqal ama ha maqlay caawa waxa ka socda laas caanood oo aad ka samaynayso waad qarisay waad qarisay waad qarisay laakiin ma qarsoomi anaga ma wax naga qarsoomaya xabadna kama qarsoomaya wallaahi oo billaahi oo tallaahi qofka aan hadda la hadlayo dagaal ku jirta laas caanadi joogta taleefkeedu waa shaqaynaya taleefkeedu waa shaqaynaya taleefanada karoodan ma shaqaynayaan taleefkeedu waa shaqaynaya ma shaqaynaya taleefkeedu aad iyo aad ma shaqaynaya waa kaas waa update-ki ugu dambeeyay laas caanood saacadan waa mugdi korontadii lagu ka jaray biyihii waa jaray maxaa la yiraahdaa oxygen-tii isbitaalada waa ka rarteen internet-kiina wuu jaray laakiin ili waa shaqaynaya waa ilaahay abnurtiis waa oo awoodaha ilaahay bay ka mid tahay waxaa la dii sheegayaa update badan ayaa soo wadaa insha allahu tacaala gabadhaas allah badbaadiyo ha loo soo duceeyo reer laascaanood allah badbaadiyo